gudoomiyaha urur siyaasadeed ka iftiin cabdilqaadir cali obsiye oo magaalada berbere u jooga howlaha dardargelinta ururka iftiin ee uu gudoomiyaha ka yahay iyo sidoo kale howlaha madaxtirinta kunka qof ayaa galabta kulan kula qaatay xarunta guud ee ururkiisu ku leeyahay berbera qaybo ka mid a taageerayaasha ururkiisa waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha ururkiisa oo halkaasi ku soo dhoweeyey isagoo ka soo galay dhinaca magaalada hargeysa bismillaahi raxmaan raxiim اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومحمد وعلى آله وصحبه وسلم مركه هوري لما قد وينا لكن سوق يمين يسوق دوينا يا مدحويرا مستقبل كا يحس بكا افتين وعلى كسوق دوينا قعمة فرن قلب فرن إيوه كتوم ونكسن رولين هاي وكتورين إن شاء الله وصوب حيسا اللهم صل على محمد سيدنا ونبينا محمد يا محمد هكذا محمد كسوق دوينا in gudoomiyaha urur siyaasadeedka iftiin ahna madaxweynaha mustaqbalka ee rajeyno inaan diyaar ula nahay codkeega haddii ilaahay ka dhigo kolley anagu bahda ahaan waxbarasho ahaan kolley waxaan bahda aadka iyo aadka rajada weyn ka qabta insha allahu raji ka qabta inaanu doorano waxna ka qaban doono in gobol ahaan iyo degme ahaanba haddii ilaahay dhahdo insha allahu waxaan dadweynaha ugu bowaadinaya inay doortaan insha allahu ururkan urur siyaasadeedkan iftiin in sha allahu tacaala marka hore ilaahay baa mahadle waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka iftiin in sha allah gacmo furan baanu kusoo dhoweynaynaa diyaar baanu wada nahay waanu dooranaynaa haddii ilaahay nagu simo halka waxaanu kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee xusbiga iftiin annagoo dadweynihii reer berberaa cuqaal dhallinyaro odayaal wadaa eeludiin waxaanu leenahay soo dhowow waanaanu dooranaynaa dhallinyarada iyadina waa taheerera iyaga taagan madaxweynaha iyagana waanu garab taagannahay cid kalena uma baahni sanadka maanta haddaanu nahay gobolka berbera waxaana saxaabo furanna waan ku soo dhoweyna madaxweynaha mustaqbalka in badan buu madaxweyne doonay laakiin maanta wuu helaya insha allah walaa halka waxaanu ku soo dhoweynaa urur sanadeedka iftiin annagoo ah dhallinyarada gobolka berbera siiba lamarwanka suuqa hargeysa berbera aad iyo aad baan iftiin usoo madaxweynaha imika sharaxan iftiin aan usoo dhoweynaynaa waan doolanaynaa waan u hanweynay inuu soo baxo aad iyo aad buu mahadsanyay iftiin haddaata berbere waan kusoo dhoweynaynaa inuu soo baxana waan jecnaa insha allah bilahi kariim bismi illahi raxmaan raxiim halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha mustaqbalka ee uun urur siyaasadeedka iftiin insha allah in waxaa kalenaan u rajeynayaa guul waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ah ee waaweyn in badan buu siyaasi ahaa waynu wada garanaynaa idinloo sheegi mayso markaa dadweynaha reer berbera waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo siyaasiga urur siyaasadeedka iftiin iftiin ha gacmo furaha lagu soo dhoweeyo qalbi furaha lagu soo dhoweeyo sidaa aynu ugu soo baxnay imika aynu diyaarka ugu nahay maalinta codka aynu gudoomiyaha urur siyaasadeedka iftiin cabdilqaadir cali obsiye ayaa isaguna uga mahad celiyey taageerayaashiisa goobtaasi ku soo dhoweeyey taageerada iyo cududda ay la garab taagan yihiin ururkiisa sidoo kale waxa uu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey barnaamij siyaasadeedka ururkiisa iftiin sidoo kalena waxa uu ugu baaqay maalinta 25-ka bisha ee madaxtirinta kunka qof inay aada u dadaalaan taageerayaashiisu isla markaana aan looga baahnayn kunkaasi in ka badan ayse soo tubaan xarunta uu asteeyey oo ah xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay berbera caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin wabacd assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta urur siyaasadeedka iftiin ee halkan isugu timi iyo dhammaan gobolka reer saaxiil baa waxaan leeyahay salaan iyo nabadgelyo iyo barakada eebba korkiina ha ahaato waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida diiran ay ugu soo dhoweyseen urur siyaasadeedka iftiin ayaan aad iyo aad mar labaad idinka mahad celinayaa waxaanaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu noqono ururada buuxiya shuruudaha looga baahan yahay sidayna horeba ugu soo buuxinay kuna guulaysta kuwa soo baxa insha allahu tacaala waa arkaysee maanta wacdaraha aynu ka muujinay hargeysa kumanaankii taageere ee isugu yimi ee urur siyaasadeedka iftiin ahaa ee ka muujiyey wacdaraha hargeysa idinkana usha faradka waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad hargeysa kaga ficil qaadan doontaan oo ka badin doontaan baan rajaynayaa insha allahu tacaala gobolba gobolka kale inuu la ficiltamo soomaalidu waxay ku mahmahdaa indhihii ficil arka
ee ficiltami waayo burur ba u dhaamay tiraa Soomaalidu. Maanta waxaan u baahanahay Ilaahay markuu ummad doonayo inuu wanaajiyo barwaaqo horumarna gaarsiiyo wuxuu ku ilhaamiyaa inuu hoggaamiyo wanaagsan doortaan. Ururkan waa iftiin, waa urur la wada leeyahay, waa urur dhalinyaradu ay leedahay oo inta badan ka dhex muuqato, waa ururkii, waa iftiinkii insha Allahu tacaala laga bixi lahaa mugdiga, dulmiga, cadaalad darrada, qabyaaladda, musuqa iyo wixii la halmaalo oo dhan waa iftiinkii laga bixi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan gacmaha isqabsano una guntano sidii aynu u buuxin lahayn kunka qof ee la inooga baahan yahay. Reer Saaxil waxaan leeyahay kun idinka la idinkama baahna, boqol kun baa la idinka baahan yahay insha Allahu tacaala. Saasaan idinka rajaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad baa mahadsantii soo dhaweyntaas. Waxaana leeyahay Soomaali waxay ku mahmaadaa xaglo laabin xoolo kuma soo hoydaan, wax kale tiraa fadhi iyo fuul jicibeen la isku waa. Marka waxaan idin uga socdaa inaynu sheegano urur siyaasadeed iftiina oo doonaya inuu madaxweynaha u tartamo iyo inaynu iska farfadhiisano haddaynu reer Saaxil nahay iyo haddaynu reer Soomaaliland nahayba waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dadaal Xaaji Cabaas waa gaaro, waana dhaafi karaa. Waxaan leeyahay hala dadaalo, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dadaalkeena aan labalaabno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa in inoo rumeeyo hamigeena iyo fikirkeena iyo hadafkeena biidnillaahi tacaala. Rajadeenana inoo rumeeyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in kana rajaynaynaa. Waxaan idinku soo gunaanadayaa insha Allahu tacaala maalinta oo 25aad waa ogeysiis maalinta 25aad ee bisha berrima ahaane saa dambe waxay inooga bilaabmaysaa madax taabashadii kunkii qof baa laynaga rabaa. Kun qof reer Saaxil haddaad tihiin anugu kun idinkama rabo. Waxaan rabaa inaan muujisaan wixii aad tihiin, wixii soo Saaxil looga bartay, waxay ahaan jirtay, waxa mustaqbalka ay tahay baa idin ayaan doonayaa inaan muujisaan. Mustaqbalkiina maanta waxaad tihiin, waxa ahaydeen haddaad reer Saaxil tihiin. Intaasaan idinka rabaa. Waayeel hadalka waa hadal waayeel, waa guudmar baa layidhi. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, yaan la idin waayin barbarkay ka baxdaa. وبكي لغرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد عبد الله يسوفر ستار تي في بربرا. صحيح معك بداي صحيح انترنت هيو باي صحيح كيغن استعمال كيغن كفري واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا ميل كست تشوكتو تلسم إنترنت كذوا بي يشوا ميل والله إنترنت كسوا وكوش غني ما شاء الله أنت إنه هالكم فردي نو صح يعني شها عبى إنه هذا ليست مالك والله ما صدق هو أنا عارضي مكابد هذه ما شاء الله ما صدق صح واحد ينتقد دواء